ciidamada booliska gobolka Gabiilya ayaa habeenimadii xalay waxay xabsiga u taxaabeen ganacsade siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani Maxamed Cabdullaahi Boox. Haddaba barbarkii waxa taagan Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaradka ah ee wadani. Faahfaahin naga sii xadhiga siyaasi ganacsada Boox u daariba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin TCPA codka Bariga Afrika iyo adigaba saxafiyoon kugu mahadcelinayaa. Xalay buu dhacay xarigu kowdii habeenimo, ciidamo fara badan baa meherad u leeyahay lagu soo daadiyey, kadibna waxaa loo sheegay inuu xiran yahay waaran u yaalla. Weli waan waarankii markaa arag, ilaa iminkadaasan idinla hadlayna waarankaa cid aragtay ma jirto. Dee waa nin ganacsadaa siyaasina degmadana odayaasheeda ku jira. Dabadeedna waxa uu yidhi taliyuhu la hadlo, ku yidhi taliya maxaa arrinkaas ma jira, uu jiraa wuu taliyuhu. Dee ciidamadaadi cishi wiilaana imanaya, ciidamadu way ka tegeen runtii oo iska noqdeen, laakiin ciidamo xoog laba ahaayeen kowdii habeenimona ahayd sidiibuu ku tegey kowdii habeenimo. Soo markaa ra waxay dabadeedna waa la xiray. Markaa runtii horta habka loo qabtay aad muddo habkii nidaam argixiso, nidaamkii siyaad barre uu howlgeli jiray ciidamadiisii hangashtu bay ahayd. Aad baan uga xunay waddan dimuqraadiya oo xora nin odaya oo ganacsadaa siyaasina oo deegaankiisii jooga, dee telefoon baa ku filnaa wakaa tegeen loo yeedhay ahayd. Horta qaabka loo qabtay aad baan runtii u cambaaraynayaa. Ninkaas waa nin siyaasiya ganacsadana ah, xarigaasina waxaan idiin xaqiijinaya inuu jiro, iminkaon idinla hadlay inuu xidhan yahay, ilaa iminkana wax rasmi ah oo uu ku xidhan yahay ma jirto oonu ognahay. Laakiin tuhun baa nagu jira, waxaanu tuusan in xarigiisa siyaasi yahay, inuu la xidhiidho ergooyin badan oo madaxweynuhu u soo dirtay, maadaama berigii hore 2017-kii kulmi ahaan jiray, se haddee 2017-kii uu wadani ka sharxanay iminkana mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga yahay inuu la shaqeeyo oo ku soo noqdo oo uu ka diiday way jirtaa, oo weliba uu kala hadlay waxyaabo badan oo maslaxadda gobolka ku jirto uu kala hadlay. Kolley wajiga baxaas oo madaxtooyadu kala kulantay, wixii ka dambeeyey kolley culaysya saarnaa waa tuhunuun waxa rasmiga ee lagu haysto Maxamed Cabdullaahi Boox. Waan ogaan doonaa, laakiin aad baan uga xunahay, mana aha kelidii dee waxaa xidhan dad saxafiin oo ra'yigooda cabiray ama muxuu ahaa waajibaad qabsaday siyaasiyiin kala xidhan xisbisiga waa ogtiino. Gudoomiyihii gobolka Meerad Jeex ku-xigeenkii ayaa xidhan. Marka xadhigga siyaasiga iyo ka saxaafadda kulley iyo ka cid kasta oo muwaadino ra'yigeeda cabirta ama qof muwaadino aan dembi lugaha markaa gacanta kula jirin, dee wada sharciya in loo soo maro weeye. Markaa wadada loo soo maray iyo sida loo maamulo xadhigga aad baan runtii uga xunahay. Waxa dhabta lagu haystana dee marka la ogaanan tallaabada habboon ka qaadi doona insha Allah. Waxaad sheegtay xogay in culaysi saarnaayeen siyaasi Boox, culaysi xaqiiqa kaga imanayeen? Dee xagga xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda ayay kaga imanayeen. Waa nin miisaan culus gobolka madaxweynuhu gobolkii u tirsanayeen. Runtii intii uu nagu soo biiray wax badan iska bedeleen taageeradiisii, una soo jeediyeen ergo odayga laftiisa soo arkay, laakiin uu ka cudur daartay uu ka diiday. Waa nin u arkay in masiirka ummadda iyo deegaanka wax u qalmaan xukuumaddan kala kulmin, oo hadday tahay muxuu ahaa waxaa jiray madaxweynuhu markuu talada yimiday kulanadii horreysay uu deegaanka ku tegay odayaal 8 qodob bay u dhiibeen. Waxaa ka mid ahayd tuhun deegaanka ku jiray oo ahaa in kastamka kala bayd laga leexinayo ganacsiga. Taa lafteeda maalin dhaweed buu ka hadlay oo waxaa hoos u dhacay muxuu ahaa dakhligiisoo geli jiray. In xukuumadda iminka haysa ay culays iyo dhaqaale gobolka albaabada u xidhayso, odayaashuna 2017-kii way kala hadleen, isna maalin dhaweed buu ka hadlay. Waxa laga yaabay mujtamac reer Soomaaliland markay dusha ka eegaan gobolka waxa u yaqaanaan meel xukuumaddu u roon tahay ama laga taageersan, laakiin xaqiiqada dhabta ee ka jirta deegaanka waa mid aad runtii uga duwan oo dadku ay ku dulman yihiin. Waxay ogtihiin khilaafka doorashadii isku sidkanayd ka dhashay ilaa maanta taagan inaan golihii deegaanka ku fadhiisan, in golihii deegaanka loo diiday fadhiyadoodii caadiga ahayd in la qabsadaan, kuwii aan caadiga ahayn in loo diiday, in musuq malaayiin doolar uu maqan yahay xukuumadduna ay difaacayso. Markaa Maxamed Cabdullaahi Boox dadka sida dhabta uga dhiidhiya arrimaha ee diidan buu ka mid yahay, ee rabaa in ummaddaasi xaqii ay lahayd ay hesho, ee dastuuriga ahayd inaanay ku waayin madaxweynaha isku biyaltiin waxay xaqa u lahaayeen, dadka aaminsan buu ka mid yahay. Sidaa darteed baan uga cudur daartay inaanu la shaqeyn oo xisbiga uu ka tirsan yahay. Intaa wixii ka dambeeyey jahooyin badan buu culays ka imanayo siyaasi. Qoraal aad soo qortay waxaad kalood ku sheegtay in ganacsigiisa qudhiisa la farageliyey oo booyada uu leeyahay la xidhay oo kale, hawshaas iyada xaqiiqaduna dhowaan bay ahayd. Dee waan dad waaweyn baan noo waan iska aamusnay runtii, annaga dulqaadanay oo
isagoo kaalin buu leeyahay. Markaa kaalin baa booyd baa shidaal ku shubtay kaalintiisa. Dabadeedna waxaa la yidhi waxaa shidaal ku shubay shidaalkoo tarbaan idinkaa iibisay, isagoo dee xuduudna ma joogo, waxna ma joogo. Booyd uu leeyahay oo meesha u baarin garaysnayd baa la qaatay oo maalmo dhan ka xidhnayd. Arrin aanu la yaabnayn buu ahaa, isagu dee waa nin ganacsado shidaal buu iibsadaa, adaa soo geliyayna kumay lahayn. Tuu kaloo weyniba ayaa kuu shubtay bay yidhaahdeen. Markaa tuu booyd kale isagu leeyahay baarin garaysan bay qaateen. Dhowr maalmood bay haysteen. Dee waxaa qaatay muxuu ahaa qolyahan dowladda ee ku shaqada leh arrimaha. Markaa waan runtii markaan ka wada hadalnay waxaan isiray idinku dulqaata. Markaa kolay culaysyadu way iskaga badan yihiin maxamed, iminkale in xoriyadiisii loo soo celiyay. Hadday cid wax ka tirsanaysana nidaamka sharcigaan loo maro un baanu runtii soo jeedinaynaa. Si adagna runtii xadhigga waan u cambaaraynaya anigoo afka xisbiga ku hadlaya in xoriyadiisii loo soo celiyayna waan ku baaqaynaa isaga inta kale sharci darrada ku xidhan. Bal iminka waxa dhabtay sheeganayaanna markaynu ogaano ayaynu runtii dee si waafiya uga jawaabin. Waxaa lasan laakiin aan ku sheegay waa tuhuna jira qaabka loo qabtay oo keliya la yaab lahayd runtii. Cabsigelin iyo ceebayn iyo bahdilaad bay ku tahay dadka mas-uuliyiintan sidaa loola dhaqmo. Isagoo iman bakariyo telefoon ka xigay in waxaasoo dhan kowdii habeenimo maxaa subaxii loogu yeedhay haddii waaran jiro galikii dambe maxaa loogu yeedhay maxaa fiidkii loogu yeedhay kowdii habeenimo maxaa macnaheedii loomanayo inay ciidan baa lagu soo daadiyay. Markaa runtii isagaa si odaynimo oo xilkasnimo u maamulay runtii.